maamulka dawladda hoose degmada burco oo horkacayo duqa degmadaasi oo saaka la kulmay dadka danyarta ee ku nool magaalada burco waxay sheegay inay soo wajahday xaalad adag dadka danyarta ee ku nool kaamamka magaalada burco waxayna baaq u direen hay'adaha dadka muxsiniinta iyo xukuumadda Soomaaliland oo ay ugu baaqeen inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo caawiyaan dadka danyarta ee ku nool kaamamka magaalada burco waan hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kasta joogaan waxaan ku kabbabeynayaa bisha barakeysan oo runtii dee fursad ah dayn laga faa'iidaystana baahan hambalyaan leeyahay meel kastaa joogtaan waxaan ku egsiinayaa runtii xaaladda imika ay burco joogto oo ah tasoo foo saartay oo ah xaalad baahi runtii dadkii intii badnayd ay isugu baxeen marka waan u qarsan kari weyne runtii haddii dee madaxaana foola timaado gudoonka la siimaa rabaa layidhaha xafiiskaygii intay imanaysaa waa baahi un marka waxaanu garanay inaanu qabanno shir oo shirka aanu baaq ku jeedinno horta marka ugu horreysa reer burco inay isku tusadaan oo dee cidba ciday dhaantay ay wax u qabato masaajidda laga bilaabo laga wacyigeliyo ummadda jaararka la qoro dadka sidoo kale jilicsan yihiin marka masaajidda la keeno sidaas annagoo dee culimada masaajiddan la kulmi doonna haddana baaqan waxaan u maraynaynaa si ay markiiba u ogaadaan marka labaadna waxaan doonaynaynaa dowladdeenna dhexe uu hogaamiye muuse bixi cabdi aanu halkan baaq uga jeedinno baahidaasi ama food crisis waxaan afka qaraad lagu dhahdaa waxa weyaan way caddahay mar wax mataqaana qarsoon maaha marka waxaan doonaynaa in dekeedkeenna qaranka iyo wixii noo meel noo yaallaba loo soo fasaxo oo dadkaa loo soo fasaxo insha allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmahan isqabsanna waqti adag baa lagu jiraa weliba rabadaan baa lagu jiraa rabadaanta adibiya lugaa xeran adibiyadaas wax ka daran dadka gudaha ku jira runtii imika xafiiskayga had iyo goor boqolkiiba waxaan ku odhan karaa sagaashan su-aalaha imanaya wax weeyaan dhariga dabka noo saar marka ilaahay ba bincay wax weeyaan waabahayn xaaladdaan isaga gurban lahayn ayay maanta maraysaa waxba yaynaan la kala hadhin saa la sheegayana abaarana way soo kordheeno meelaha qaar baa imika hawdkan burco kale laga soo sheegaya durba roobkii insha allah way iman doonaa laakiin aan intan rabadaanta dee la gaadhno dadkeenna cunto wixii alla waxna qaban karno laba hay-adoodoo yararo noo yimi labadii hay-adood burco dhan bay kiciyeen oo markaa dee waxay noqotay in cid waliba halkan tami marka wixiin la gaadhi karo aynu la gaadhnaan leeyahay wajasaakum allahu khayran dadkuna dee inay isu gurmadaan bay u wada nool yihiin ay u wada dhasheen oo u wada joogaan haddii markaa ay maaragtay dhexdeenna dee laga dhexelo dad ku dhintay gaajo u dhintay dee waa khatar kale marka waxaan ugu baaqanaa hay-adaha dowladda cid walba oo muxsiniina in burco lala soo gaadho iyo agagaarkeeda wixii lala soo gaadhi karo bisha rabadaan ee barakaysanna kolley raashinyarida iyo dadka baahana masaakiinta ah ilaahay subxaanahu watacaalana wuu sheegay in laysu naxariisto in layskaalmeeyo in lays ogaado iyadoo ajarka iyo sadaqadu marka horeba aada u wanaagsan tahay bishan way kasii xag jirtaa ramadaan kariim intaa waxaan uga gudayaa wixii horta wax bixinaya hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah kuwa dawliga ah ganacsatada reer Soomaaliland kuwa gobolka togdheer dadka wanaagsan ee deeqaha bixiya cid kasta oo ilaahay hortii wax u bixinaysa ina arrintan dadka maanta bishan ramadaan oo culays badan iyo baahiyaad badan ilaahay baa baahi ha qabtiree ay ka jiraan inay naga caawiyaan si gaarana waxaan u calaamadinaa sida maayarku sheegay hay-adda NAR4 ee qaabilsan raashinka faysal gudoomiye faysal kaydad waaweyn iyo bakhaaro waaweyn oo burco way ku yaallaane in iyagana ogaalkeeda iyadana uu ku darsado haddii ilaahay raalli ka noqdo halkan maanta culays badan runtii oo baaxaddiisa iyo awooddiisa le uu soo foolay xafiiska maayirka iyo dhammaan xafiisyada fulinta ee degmadaba dadka masaakiinta ah oo maqlay dowladdii hoose ama degmadii burco ayaa kaarar qaybinaysa iyadoo bil barakeysan oo rabadaan lagu jiro dadku iska jilicsan yahay waayo badan iska jiraan xilli kuleylo lagu jiro dhawaaqa markii dadkii maqleen waxay ku soo jabeen xafiisyadii fulinta marka marka hore horta bulshada burco ku dhaqan
iyadan cidina wax la diidinayn waxaan u sheegaynaa deeqada dawladda hoose soo gaaray oo la qaybinayo oo cid walba gaaraya inaanay jirin laakiin laba hay'ado charity ay kaarar yar yar 100 iyo 200 ay maamulka u keeneen de intii Ilaahay u qoray la gaarsiiyay laakiin deeqada dhigri burcaba u qaybiya aanay jirin de taasina ay ahayd 4 yar oo de kooban marka horta bulshada burco taasan u sheegaynaa iyo cid kasto dhawaaqaysi gaaray mar xogsada waxaanu baaq u dirnaa cid kasta oo gacan naga sii karta in magaranaysay dadka masaakiinta la soo caawiyo haday noqoto hay'adaha caalamiga ah iyo haday noqoto hay'adaha maxalliga ah inay maamulka degmada la soo xiriiraan Ahmed Maxamed Ibrahim Boqore CBA TV Burco وفي أب وابلكيشن عصري أو كاه قبطرة يديدة نمانيليت سيدة سان سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكوسور تقرينا يينا صوماليا قيمة جوك صوبع الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا